بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله المسلمين تاه سلامت السلام كون ادكم سلامي ميل كستو جوجتان marka ay in video gaan duubayaana inaad nabad qabtaan insha Allah yani ilaahay idin ka rajaynaya ma sha Allah maanta waxa aan wax ka qabanayna oo aan doonayna inaan wax inaan sifeyno kaliyeena waxa weeyaan waa xubnaha muhiimka ah ee jirkeena ku jira laakiin aad uma naqaano sida loo ilaaliyo waxaan u haysanaa qofka haduu biyo cabbi waayo uun in ay kaliyuhu xumaadaan laakiin haddii sodiumka levelka ku jira jirkeenu aad iyo aada u sarreeyo oo xataa haddaa aanad qaadan milix badan iyo wax badan oo dhibaato ahoo sodium badan haddana hadda cuntadan frozen weliba waddamadan aan joogno frozen foodka caniska waxaasoo dhan preservativeka lagu sameeyey sodium jirkaaga way ku samayn karaan marka waxaa qurux badan in aynu inagu iskeen ahaan u baranno sidii aynu kaliyeena antitoxin aanu toxic uga saari lahayn waxyaabaha antitoxinka aan aynu u qaadan lahayn maanta taasan ka hadlaynaa kaliyaha waxa u dawaa biyo badan oo la cabo haddii kaliyaha biyo badan la siin waayo waxay noqonayaan in ay xashiish ku ururo dabadeedna marka dambe ay kaliyaha ama fadhiistaan ama kaadi haysti xumaato waxaan ognahay faa'iidada ku jirta cranberry juice waa number one wuxuu urine tractor-ku ka dawa yahay vitamin c number one buu yahay waxyaabo badan buu qabtaa apple cider vinegar oo iyaduna lamid ah oo iyaduna antitoxin ah balance ph-ga hagaajisa oo iyada looguba talagalay inay hagaajiso biyihii oo kuwan ah waxaan isku daraynaa half biyahaasa iyo half cranberry drink ah labo malqaacadood oo ah lindanaan iyo half apple cider vinegar haas ah aroorta hore inta aanad qureecan ayaad intaa cabaysaa haddaa intaa laba wiigii laba cisho saddex cisho kolba intii aad haleesho cabto laba malqaacadood oo hani manuukarkaasaan ku daraynaa hani hani ama ka liquidka ah hani uun ha ahaado laba malqaacadood ama hal malqaacad ayaan ku daraynaa waxa fiican in aynu inagu marka aad kaliyahaaga xusuusato waxyaabaha kaliyaha u fiican baaslidaa ka kow ah waxa greenka ah ee xataa aan maalin dhaweyd sheegay in kaliyaha sida antitoxinka kuwana iyaguna number one-ka ah intan haddii aad aroortii intaanad qureecan jirkaaga geliso weliba cranberry-ga ka light ka ah shugarka badan lahayn kani waa kii u sarreeyey oo waa ocean spray laakiin ka light drinka ah ayaa kasii wanaagsan hadda waxaan samaynaynaa waan isku dardaraynaa alaabtii maasha allah cabitaan wanaagsan baa kasoo baxaya bismillaahi raxmaan raxiim hadda waxaan jaraynaa liintii baan ku shubaynaa malqaaxadan biyahaynu ku daraynaa otaa halkii malqaacadii waxaan soo qaadaynaa apple cider vinegar-kii oo malqaacad ah ayaan isagana malqaacada ayaan ku daraynaa malqaacadii apple cider vinegar-ka ahayd baan ku daraynaa otaas waxaan ku daraynaa malqaacadii ahayd malabka ayaan ku daraynaa iyadana otaa malqaacadii malabka ahayd waxaan ku daraynaa cranberry-gii halkan yaalay koobkii waa samaysmay maasha allah saasaad isugu walaaqaysaa saasaad u walaaqaysaa malabkiiad ku walaaqaysaa kaliyaheenna ayay sifaynayaan waxyaabo badan bay jirkeenna u tarayaan dhiiggay uskaka ka saaraysaa intaasood isku darto maasha allah hala dadaalo caafimaadka kaliyaha iyo kabeerkabaha lagu dadaalo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.